بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان وشبكة وراركا دولنمو تي في؟ فضلنا داد نقو عصبتان نقو صوبيرو سبسكرايب سار لنا وداق أصحاب تهذا وراركينا مهد سندين وخميس تاريخ وحكوب بيغانتا سديدي تبنكا بشا لحاد سندكو واللبكون يلاباتان كسو دوادا واركيو دان رزل وزارها دلكا جبوتا ياكو قوليستي إن مركلاو يسكسو عليو diga farsamo ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Soomaaliland oo ku kala kacay shirki maalmahan ka socday halkaas oo lagu waday in laga soo saaro warar murtiyeed. Dawladnimada TV ayaa heshay xog ku saabsan waxyaabaha sababay in shirkaas lagu kala kaco kadib markii xubnaha matalaya Soomaaliland ay diideen in war saxaafadeedka lagu soo bandhigo qodobada lagu heshiiyey in lagu soo daro hal qodob oo aysan ogolayn. Qodobka ay diideen xubnaha guddiga Soomaaliland uga qayb galaya shirka ayaa ahaa in aan la siyaasadeen isdhexgalka bulshada labada dhinac Muqdisho iyo Hargeysa, dadku isku kala gooshi karaan haddii ay ahaan lahayd fan, dhaqan, ganacsi iyo weliba cayaaro. Dowladda Jabuuti, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo goobjoog ka ahaa wadahadalka, ayaa dadaal dheer kadib ku guuleystay in dib loo isugu soo celiyo dhinacyadaasi oo kulamadooda ay sii wataan. Wararka ugu dambeeyay aynu helayno waxay sheegayaan in markaasi dib ay u bilaawdeen wadahadalada guddiga dowladda federaalka iyo Soomaaliland, waxaana halkaasi ay markaasi ku sii wateen arrimaha ay kaga doodayaan masiirka markaasi labada dhinac. Qodobka kalifay in lagu kala kaco shirka Soomaaliland ay qoonsatay ayaa dalbanayay in Soomaaliland ay joojiso xariga iyo dhibaatooyinka ay u geysanayso dadka u baxa magaalada Muqdisho ama meelaha ay ka mid ah koonfurta, iyo in ay joojiso dalku galka ay ku qasbayso dadka u socdaalaya Hargeysa, waxa uuna ka dhigan yahay iyadoo la tixgelinayo dhaqanka iyo weliba caadooyinka qodonka ah ee dalka Soomaaliya iyo dadkeedaba. Waxaa labada dhinac isku raaceen dhiirigelinta isdhexgalka siyaasadda, bulsho, dhaqaale iyo weliba dhaqan u dhexeeya dadka degan Soomaaliya iyo Soomaaliland. Sidoo kaleeto, iyagoo u hoggaansamaya xeerka caalamiga ah, waxaa labada dhinac mar kale ay caddeynayaan sida ugu go'an tahay dhowrista xuquuqda aasaasiga ee xorriyadda hadalka iyo isku socodka isdhexgalka dadka degan Soomaaliya iyo weliba Soomaaliland. Labada dhinac waxay kaloo isku raaceen in ay dhiirigeliyaan ka qaybgalka bulshada labada hawo ee xiriirka dhaqanka iyo weliba sida cayaaraha, fanka iyo suugaanta iyoolkaas si loo xoojiyo. Waxaan labada dhinac isku waafaqeen in ay hirgeliyaan guddiga isku shaandaynta bulshada. Inta badan qodobada laga wada hadlay sida mashaariicda iyo horumarinta ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Sidaynu xogta ku helana, dowladda Soomaaliya ayaa xitaa diyaar waxay u ahayd in ay ka reebto siyaasiyiinta dadka loo ogolaado isku socodka, balse loo ogolaaday fanaaniinta, ciyaartoyda iyo weliba dhaqanka. Qodobadaasi ayaa ahaa kuwii lagu heshiiyey. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland uu ka socdo abaabul iyo dibadbaxyo ballaaran oo lagu wado in ay dhigaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Dibadbaxyadaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in looga soo horjeedo Puntland, gaar ahaan hannaanka ay u qaybisay afar waxyaabood ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi. Wararka qaar waxay sheegeen qorshuhu yahay in la qabto mudaharaadyadaasi maalinta Jimcaha ee nagu soo aadan haddii uusan maamulka wax ka bedelin. Sidoo kale, qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka u lahaday warbaahinta ayaa ku eedeeyay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland inay dhibaato ay kala qaybin ay ka wada magaalada Boosaaso, isla markaasina ay ka tirsaneen cadaalad darro. Weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxay madaxda sare ee Puntland ee ku aadan xiisadda ka taagan magaaladaasi. Arrintan ayaa ku saadaasi iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu muran ka taagnaa sida loo qaybsanayo afarta waaxood ee magaalada Boosaaso, taasi oo dhalisay xiisadda hor la u dhaxaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo shacabka ku nool magaaladaasi. Saraakiil sare oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in dalka Israa'iil ay wada shaqayn karaan arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka cudurka COVID-19, tiknoolajiyadda, inkastoo khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo isagoo ka hadlayay shirka guddiga Yuhuudda ee Mareykanka. Ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka
أنور waxa uu markaas sheegay in xiriir uu la yeeshay Israa'iil uu noqday mid muhiim ah isla markaasina natiijo wanaagsan oo miro dhasha ay ka dhalatay. Anwar ayaa waxa kulanka su'aalo uu kaga jawaabay uu la yeeshay kooxda IGC waxaana uu yimid maalmo kadib markii safiirka Imaaraadka Carabta Washington uu codsi toos u jeediyay shacabka Israa'iil kaasi oo lagu daabacay wargeyska ugu akhriska badan dalka Israa'iil ee lagu qaro luqadda Hebrewga. Safiir Yuusuf Otiba ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan filan karin xiriir ay la yeelato dunida Carabta haddii ay goosato qayb ka mid a dhulka markaasi daanta galbeed. Haddaba khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo annaga waynu kala shaqaynaynaa xiriirka meelaha qaarkood, waxaynu u malaynaynaa inaynu samayn karno, ayuu yiri, isagoo oo sheegay in go-aanka carabta uysan xiriir la yeelan doonin Israa'iil mid markaasi khaldan. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxyo ciidamo ka tirsan dowladda ay wehelinayaan kuwa Mareykanka lagu eegtay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyadan oo ahaa nooca minooyinka ayaa ciidamadaasi waxaa lagu eegtay duulaadka deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxa kadib ciidamada huwanta howlgallo ay ka sameeyeen halkaasi. Ma cadda ilaa iyo haatani khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradaasi ee qaraxyada. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi oo shaacisay in markaasi ay la bartilmaameedsadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Pangraft Soomaaliya kuwa cadaana, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxyada khasaaraha lixaadka ay gaarsiiyeen ciidamada walow aysan shaacin. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku xoogan yihiin gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa Amisom ay weerara u geystaan. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in 20 askari oo ka tirsan ciidamadeeda ay ku dhinteen dagaal gacanta la iskula tagay oo dhex maray ciidamada Shiinaha xuduudda labada dal. Labada ciidan ee gacanta iskula tagay habeenkii Isniinta iyo toddobaadkan ayaa ku eedeeyay kooxdan in markaasi ay kusoo xadgudubtay xuduudka. Ilaa 3 askari ayaa ku dhintay isla goobta dagaalka, halka 17 askarina ay u dhinteen dhaawacyo kasoo gaaray dagaalka. Dowladda Shiinaha waxay xaqiijisay in dagaalka gacanka hadalka uu dhex maray labada ciidan, hase yeeshee ma sheegin wax khasaara oo dhankooda soo gaaray. Labada dowladood ayaa midba mid kale ku eedeynaya xiisadda ka taagan xuduudda labada dal iyo dagaalka dhex maray labada ciidan. Xiisadan oo taagnayd tan iyo sanadkii 2017 ayaa sare u sii kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii dowladda Hindiya ay bilowday in xarumo cusub oo milatari ay ka dhisato nawaaxiga xuduudda u la wadaago dalka Jeyna. Labada waddan ayaa isku haysta dhul badan oo saaran xuduudda labada dal ay wadaagaan oo dhererkeedu yahay 3.5 boqol oo kilomitir oo dhulka buuraleyda. Gudahantaasi aan kusoo gabagabeynayaa wixii war aad kala socoteen shabakada wararka ee Dowladnimo TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar lana wadaaga bulshadeenna ama saaxiibadaada kale si ay markaas uga mid noqdaan bahda ku xiran bejka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Intaynu dib u kulmeyno warkankan xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.